قدقة كوميشن كقارن كدورشوين كسوماليلان ايا واحاي جامعة عمود اي مقالة داني بور مكو داريان انك بادن سدح بقرو شغالي وكاها ورقاري دونا دورشة دا مدحتي نمو ادوان دالك كقبسو ميدون تا سدح يتمن كبشن نوفمبر وبالله يا وصل الله يا انا نوش الدورشة دا سحل كسنمالي دا عادية كرتلي وقدن دونا مرشحين تيحس بيادنا دعوها هان دونو عدالت يا شرعي لنا جلال دونو كديب مركي لداري شقالهن ايا وحا هالكاسي كلاهد ليسنا مركاسينا دردارن وكسو جيدي اي مزوريين كترسان قدقة كوميشن كدورشوين كقارن كان جمهورية دا سومالي لان هذا لقو بانو هالكاسي لغسو جيدي ايا وحا يو دقنايين الگو تابر يا ارداداس قاب كي لو معمولي لها دورشد سوسعوتا وعيسي في عند روس توقاتين مدد اي قادن ايين iyagoo qaadanayay muddo 6 bishood tabarkoodi maantana waxa la dhaariyay dhammaan shaqaalihii la tabaray waxaan diyaar u yihiin inay hawsha gutaan shaqaaluhu waxay iman doonaan ardadaas jaamacadda Cumuud oo imiga laga bilaabo ah shaqaalaha komishanka u shaqeeya waxay iman doonaan jaamacadda Cumuud 10ka bisha November oo ah maalinta Jimcaha 7:00 subaxnimo waxaan ay u diyaar garoobayaan in loo qaado goobaha ka shaqeyn lahaayeen iyagoo ka shaqeyn doona gobolka Muradjeex marka waxa muhiim ah in la dhowro waqtigaas oo la yimaado xilliga loogu talagalay si loo guto shaqada qaran ugu dambeeyay iyo ugu horeynba waxaanu Ilaahay mahad ugu naqaynaa sida uu noogu fududeeyay tababarka in la soo gunaanado dhaartaasina dhacdo hawshan sanad fiican ugu qabsanto aad iyo aad waxaanu mahad naqaynaa yana jaamacadda Cumuud oo runtii aad iyo aad ugu kaalisay sida hawsha sanoogu horgeli lahayd oo gacanteeda laanteed aanay hawl yaraateen Ahmed Muusa Shaqaas Ahmed Buuri TV عالمي اريال مقالة بورما